بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أتمنى دي السلام يا سودة وهذا قفكم مركو ودن كيسا كتاقو وحلا كل ما ويو يحالة كلي قدوين و آدي آد سامين وغياشا وحي نقضان عشر رو وحلا قبران ايو وحي نقضان ويديقان وضد بداني اي عشر ككرور سنين een ilaahay ha u naxariisto abdulweli faarax jaambir wi naga hooseeya waynu duceynayna ilaahay baan dib dhaaf weydiinayna yan naxariis wuxuu ahaa macallin saxafi waxa uu qoray buug intii uu noolaa waxa uu noloshii uu safar oo afrika ku gaala bixiyay wuxuu ka qoray qoraallo uu samayn jiray oo wargeyska ogaal ku soo bixi jiray uu bixiyay hayaankii hilaga arwaaxda maaha noofal maaha wax kale oo maganasa maskaxda laga alifay laakiin waa casharo qoran iyo waayo uu la kulmay nin waddankiisii ka tegay nolo raadsaday hase yeeshee ay xaaladiba xaalad u dhiibtay casharadu la kulmay iyo waayihii uu la soo kulmay iyo safarkaasi saameyntii uu ku yeeshay waddamadii uu maray wuxuu kala kulmay wixii uu soo arkay qof waddankiisa hadda ku sugani xaalad sugaysa iyo wuxuu la kulmi doono taasoo kale yacni siduu wixii uu maray ayuu buugga ku kaydiyey waxa ilaahay mahadii ah inaan waayo aragnimadan uu la dhiman wuxuu ilaahay haleeshiyey inuu qoray dadka qaar si taxanaabay ugala socon jiray wargeyskii ogaal haddase oo waxa laga yaabaa maalin walba qofkaasi inuu wargeyska iibsan jiray isagoo qofkan nasiib bay u sii tahay inuu iyadoo oo hadda buugga oo laysu geeyey inuu helo buuggaas hayaankii hilowga arwaaxda labada bisha foote nagu soo haysa September ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa qofkii ka qayb gelaya waa fursad qaali ah waxa weeyaan waliba ardaydiisii uu Cabdul wuxuu dhigi jiray iyo debahda warbaahinta waan isku ahayn waliba ogaalaan isku ahayn Cabdulweli ilaahay ha u naxariisto buugaas waa 10 dhalinyartu ha iibsadaan ha akhriyaan waayaha ku qoran dadabcan dadkeenu intaa waa la soconayaa waa la baxayaa de noloshay ka mid tahay moogta qofku dee moogta inuu dabcan mararka qaar way kilifsa qofku inuu socdo laakiin waa ya sahlan maaha qofku markuu safar aan jahal lahayn uu baxo aad iyo aad bay halis badan tahay marka waan idin salaamayaa buuggaa ha laga bogto ha laga qayb galo ha la akhriyo waa cabdishakuur maxamed muuse idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu